deegaanka milashe degmada ceeri gaabe gobolka sanaag waa deegaan ilaahay ku manaystay khayraad kala duwan isla markaana leh taariikh dheer oo soo jireena dhawaan ayaan booqasho ku tagnay waxaan intii aanu booqanaynay deegaankaasi u kuur galay xaaladda deegaankaasi oo ah mid soo saara khudaarta kala duwan ee degmada ceeri gaabo lagu isticmaalo balse dadka deegaanka oo Star TV u waramay ayaa noo sheegay dhibaatooyin kala duwan oo ka haysta dhanka wax soo saarka beeraha gaar ahaan xilliga khudaartoodu soo godo oo ay sheegay in loolan ganacsi uu dhex maro khudaarta ka timaada dalka Itoobiya iyagoona ka hadlaya dhibaatada khudaartaasi ku hayso wax soo saarkooda waxa ay ku bilaabeen waxaanu markaa beeraa khudaarta tamaandhada baradhada ajalba ku reey kaabashka waxyaabaha naga soo saaray hadana naga xuyeen in moogtay daad iyo deelo ku reey boholo iyo turxaan iyo bahalo waxaanu casriga ka xuyeen aanu uga rabno taa kulayn in aan ka taa kulayo wasiirka beeraha wasiirka beeraha ee dalka waxaanu ka codsanaynaa isagoo aanu soo eegin waa xagga dhanka bari yihiin aanu soo eegin xagga bari inuu soo eego oo moogtay wax ka qabasho ka qoro dhibaatada aan ku sheegay halka haysatay waxay tahay waxa weeyeen khudraddii ka baxaysay ama midhihii ay soo saarayeen oo ah markay xaggii magaaladii gobolka Sanaag boogu dhow gaar ahaan magaalada Ceer Gaabo ayay ugu dhow meel wax ay u iibkeystaan meeshii ay isku haleenayeen oo iibeyaan intii ay wax tabcayeen ayaa meel kale oo laga soo guray iyana baabuurtoodii oo raran oo xagga ka tagtay baa baabuur kale ku kulmayaan xagga khudrad jaban oo dawo lagu soo koriyay baa waxa la keenaya gobolkii dabadeed ee khudradda dawada ku kortay ee ka mid ah Itoobiya ay nagaga timi ayaa khudraddii halka ay dadkani reeranayeen ayaa waxa nasiib darro waxa la kala kulmaya inay wax haysanad koodan tabcayeen haba yaraatay aan wax alaaliyo xugaga soo hagaagaya aysan jirin dibaatada ee Itoobiya khudradeedu nagu hayso in la joojiyo waxaan geynaa gobolka Sanaag ee aan gona wixii taagiisa aan geynaa xoog iyo xoogna nooga ma qaato beeraha laftigooda dhexdeeda ayaa ku dhimaato waa taa aragtaanu tabaandhada iyo kaabashka waa kuwa ku yaala waxaana cadaajiyata Itoobiya laga dalbanayee daaweysan anaguna ma daweyno caafimaada sideeda ciid iyo buuri iyo basbaas iyo waxaas aan ku buufinaana ka waran laakiin teba dadku jecel yahay wuxuu jecel yahay taa jaban ee Itoobiya ka imanaysa tanuna waa ka macaan tahay oo tan marka la helona wax caafimaad darro ma keenaysa caafimaadkeedu aad buu sarreeya waxaan odhan lahaa ama ka codsanayna in la iska joojiyo khudaartaas sumaysan ama se lasoo buufinayo utooda dalkooda iyo ciidooda ka baxda ee caafimaadka si fiican loo cuno cabdiraxmaan axmed ilisar star tv wararka gobolka sanaag